iyadoo xaaladda bariga dhexe ay ka sii darayso isla markaasna oo gacmiyaha sare ee Iran oo wacad ku maray in Israa'iil ay ka shalayn doonto qaraadadkii ay sameysay ayaa waxa lagu soo horamaya in Iran muddooyinka ugu dambeeyay ay xoojinaysay nidaamkeeda difaaca waxaana soo baxay warar sheegaya in weerarkii sabtidii Israa'iil ay ku qaaday Iran in laga hortagay weerarkaasi oo la fashiliyay isla markaasna sidii Israa'iil ay qorsheynaysay weerarkaasi aanu u dhicin sida uu sheegay taliyaha ciidanka ee kacaanka Iran iyo wali mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dawladda wadanka Iran Israa'iil ayaa sidoo kale waxay xoojisay nidaamkeeda difaaca kadib markii xogeyaha difaaca ee Mareykanka Lloyd Austin oo si cad u sheegay in 100 askari oo Mareykan ah iyo nidaamyada difaaca ee Saad loo yaqaan la geeyay Israa'iil si ay uga difaacaan weerarada Iran uga imaanaya Iran waa waddan ballaaran isla markaasna cunaqabateyn ay saarneyd 40 sano ee la soo dhaafay haddaba maxaa laga yaqaan nidaamka difaaca ee Iran ee ka kooban lakabyada kala duwan warbixin arrimahaasi ku aadan oo aynu ku qaada dhiga doono nidaamyadaasi kuwa dibadda lagu sameeyay kuwa Iran ay sameysatay sida ay ugu filan yihiin haddii xitaa ay dhacdo weerar Mareykanka uga yimaada Iran iyadoo Mareykanku raacay jugleyn oo ku hayo Iran taasi oo ah inay ka shalayn doonto haddii ay ka jawaabto weerarkii sabtida ayaa markaa wax eega doona Iran ku filan tahay nidaamkeeda difaaca hawada in uu ilaaliyo ama ka hortago weerar kasta oo ka yimaada Mareykanka ama Israa'iil dowladda Iran waxa ay leedahay nidaam casri ah oo difaac cirka ah oo ku baahsan garoomo difaaca cirka ah oo ballacooda uu ka badan yahay 3,500 waxaana la sheegaa in nidaamkaas difaaca cirka ah oo cirka Iran oo dhan ilaaliyo burburin karana khatar kasta oo hawada sare oo heerar kala duwan ah ku soo xadgudbi karta iyo fogaan kala duwan nidaamkaas ayaa waddanka oo dhan hawadiisa difaaca nidaamkan difaaca cirka ayaa noocyo kala duwan ah wuxuu isugu jiraa kuwo Ruushku uu sameeyey S-300 kuwa ay Iran sameysay sida Armaan oo kale qaar la qaadi karo oo gurguri kara qaar ku dhisan meesha ay ka sameysan yihiin sida Power 373 waxaana la sheegaa Iran nidaamkeeda difaaca in uu yahay mid la jaanqaadaya dhammaan nidaamyada Iran ay sameysatay iyo kuwa ay dibadda ka keentay nidaamka ay Ruushka kala timid ee S-300 iyo mid hore ay Shiinaha uga qaadatay iyo noocyo hore oo qadiima oo ay Mareykanka qaadatay saate wixii laga soo bilaabo 1979-kii Jamhuuriyadda Islaamiga Iran waxaa lagu qasbay in ay iyadu ka shaqeysato in ay abuurto nidaam difaaca oo hawadeedu ku difaacato wixii ka horreeyay kacaanka Iran waxay ku tiirsanaan jirtay marka difaaca cirka timaado agabka militariga difaaca cirka ee Mareykanka iyo wadamada reer galbeedka hase ahaatee hadda waxaa muuqata wixii ka dambeeyay dagaalkii Ciraaq iyo Iran socday muddo 8 sanadood intii u dhaxeysay 1980-kii iyo 1988-kii in cunaqabateyn military oo xoog leh lagu soo rogay oo dalal badan oo ay qalab military ka gadan jirtay ka joojiyeen wixii markaas ka dambeeyay Iran waxay noqotay inay isku tiirsanaato samaysatana qalab badan oo military oo difaaceed cirka ah kaasoo Ruushka iyo Shiinahana ay kaalmo ka heshay ayadana ay samaysatay nidaam difaac oo casri ah teknolojiyada gantaalada lagu samaysto iyo horumarka weyn ee ku tallaabsatay Iran waxay ka dhalatay cunaqabateynta arxan darrada ah ee militarigeeda lagu soo rogay waa garta haddaynu markaa isku dayna kala dhigno waxa la yiraahdaa nidaamkan waa nidaam ka kooban dhowr lakab sidee qaabkaasi daawadayaasha loo fahamsiin karaa maxaa loola jeedaa dhowr lakab ka kooban yahay nidaamka difaaca cirka waxa leeyahay dhowr lakab ayuu ka kooban yahay wuxuuna awood u leeyahay in uu ogaado
حد قدب كهود الصلاة ديارتها النقطة ديارت دقارها النقطة درونها النقطة ديارتها هو وين مريكن كوحدو غيها النقطان وعن رادار الكاكرين قمتها لها النقطان فوقان كلفوق فوق وكالا سرسر ريسة إيو بلعاد وبلعاران أي وحا أي سمين كرتا نظام كده دفاع إركا إنه إرك أوطن بقعد والبا waxa ka socday inay ogaato waana nidaam aad ii aad dhaqsadii uu heli og waxa laali iyo waxa hawada Iran ku soo xadgudba waxa ayna leedahay fogaan kala duwan ay gaarayaan waxana loo qaybiyaa inay yihiin saddex qaybood oo difaac kala sareeya saddexdaas qayboodna waxa lagu sheegaa inay yihiin gantaalada fogaanta fog ama long range loo yaqaan oo lagu difaacayo gantaalada laga soo rido meelaha fogfog waxaan lagu qiyaasayaa boqolaal kilometer inay gaari karaan waxa sidoo kale jira nidaamka leedahay medium range ama ridada dhexe oo ayadagana lagu difaaco gantaalada oo ka kooban noocyo kala duwan qaar maxalli ah iyo qaar dibadda kala timid waxaa jira qaar short range leedahay ama fogaanta dhow oo loogu talagalay in lagu waabiyo waxa laala iyo wixii khatar ku keeni kara magaalooyinka iyo meelaha xasaasiga Iran waxaad moodaa nidaamkeeda difaac cirka inuu isu dheelitiran yahay wadana shaqeeyaan waa gartay inuu isku dheelitiran yahay oo wada shaqeeyaan ayaad ku soo gabagabaysay maxamed aan kala qaadna markaa nidaamkan casriga ah ee la yiraahdo 3-7-3 oo ah kan ridada dheer bal inoo faahfaahay muxuu yahay Iran ayadaa samaysatay gantaalkan difaac cirka ah ama nidaamkan difaac cirka ah ee fogaanta fog ah waxa la bilaabay howlgalkiisa ama ka shaqeyntiisa ama ciidanka inuu isticmaalaan 2019-kii haddana waa la casriyeeyey 2022-kii ayaa isbeddel lagu sameeyey nidaamka difaac cirka Iran ayaa waxay daaha ka qaadeen in ay haddana casriyeeyeen bishii Abriil ee sanadkan 2024-ka sida laga soo xiganayo warshadaha nidaamka difaaca cirka Iran sameeya noocan ugu dambeeya ee liraada Power 3-7-3 waxa uu awood u leeyahay in uu la jaanqaado nidaamka difaaca cirka ee Ruushka ee S liraada 400 oo kamid ah kuwa ugu casrisan caalamka wuxuuna awood u leeyahay in diyaaradaha jiilka shanaada ka dhuunta raadarada teknolojiyada raadar lagu dhuunta leh ka mid tahay diyaaradda Mareykanka uu ku faano iyo Israa'iil F-35 ah inuu xataa arki karo nidaamkan ayaa waxa uu ka kooban yahay raadar dareemayaal wax lagu arko iyo goob casri ah laga hago oo laga xakameeyo iyo gantaalo culayskooda ay culus yihiin waxaana lagu talagalay in cadowga diyaaradihiisa ama gantaaladiisa in lagu ogaado